Ma ku riyoonaysaa takaabur caalami ah? Ka hor intaadan xirxiran boorsooyinkaaga, aan ka hadalno waxyaabaha muhiimka ah. Ku soo dhawaada. Travel Up. Maanta, waxaan si qoto dheer u eegi doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee safarka caalamiga ah. Waxaan diiradda saari doonaa dukumentiyada muhiimka ah sida baasaboorka iyo viisaha, iyo sababta ay muhiim u tahay qorsheynta hore si looga fogaado dhibaatooyinka caadiga ah. Ujeedadayadu waa in aan hubinno in safarkaagu noqdo mid fudud oo aan walwal lahayn. Ugu horeyn, aan ka hadalno awoodda baasaboorkaaga. Waa furahaaga adduunka. Laakiin ma og tahay in baasaboorkaagu uusan kaliya u baahnayn inuu shaqaynayo, balse sidoo kale uu leeyahay sharciyo gaar ah. Qaanuunka ugu muhiimsan waa 6 bilood sharciga. Dalal badan ayaa u baahan in baasaboorkaagu uu shaqaynayo ugu yaraan 6 bilood kadib taariikhda aad qorsheynayso inaad ka baxdo dalkooda. Haddii baasaboorkaagu uu dhacayo wax ka yar 6 bilood, waxaa laga yaabaa in lagu diido inaad raacdo diyaaradda ama aad gasho dalka. Marka, hubi taariikhda xitaan hadda. Sidoo kale, hubi inaad haysato bogag madhan oo ku filan baasaboorkaaga. Dalal badan waxay u baahan yihiin 1 ama 2 bog oo madhan oo fiisaha lagu dejiyo ama shaambada lagu dhufto. Ma rabtid inaad garoonka diyaaradaha ku ogaato in baasaboorkaagu buuxsamay. Ugu dambayn, badbaadada. Had iyo jeer samee nuqullo dijitaal ah iyo kuwo jireed oo baasaboorkaaga ah. Ku kaydi nuqulka dijitaal ah daruuraha ama emailkaaga. Nuqulka jireedna ku hay meel ka duwan baasaboorkaaga asalka ah. Haddii baasaboorkaagu lumo ama la xado, nuquldan ayaa si weyn ku caawin doona. Hadda, aan u gudubno fiisaha, dukumentiga kale ee muhiimka ah ee safarkaaga. Shuruudaha fiisaha way ku kala duwan yihiin dalalka iyo dhalashadaada, marka cilmi baaris hore waa lama huraan. Habo malayn in dal kasta oo leedahay sharciyo isku mid ah. Dalalka qaarkood waxay u baahan yihiin fiisa dalxiis. Kuwa kale waxay u baahan yihiin fiisa gaar ah. Haddii aad ku sii socoto dal kale, qaarkoodna wax fiisa ah uma baahna muddo gaaban. Hubi shuruudaha dalka aad u socoto iyo wixii dalal ah oo aad sii marayso. Faham noocyada fiisaha ee kala duwan. Ma tahay dalxiise, arday, shaqo, nooc kasta wuxuu leeyahay shuruudo iyo habraaj u gaar ah. Bilow codsigaaga fiisaha si fiican ka hor taariikhda safarkaaga. Habka codsiga wuxuu qaadan karaa toddobaadyo ama xitaa bilo, gaar ahaan haddii aad u baahan tahay wareysi ama dukumentiyo dheeraad ah. Ha u dayn daqiiqada ugu dambeysa si aad uga fogaato walwalka aan loo baahnayn. Hadda aan ka hadalno wax aan la gorgortami karin. Caymiska safarka. Dad badan ayaa iska indhatira, laakiin waa shabakadada badbaadada marka ay wax qaldamaan. Maxaad ka raadinaysaa caymiska safarka? Ugu horeyn, caymis caafimaad oo degdeg ah. Haddii aad xanuunsato ama shil galo dibadda, kharashyada caafimaadku way sarreyn karaan. Hubi in caymiskaagu uu daboolayo daaweynta, daawooyinka iyo xitaa daboolidda degdega ah haddii loo baahdo. Marka labaad, baajinta safarka. Haddii aad u baahato inaad safarkaaga baajiso sababo aan la filayn awgood, sida xanuun qoys, shaqo lumis, ama xaalad degdeg ah, caymiska safarka ayaa dib ku soo celin kara kharashyadaada aan la soo celin karin ee diyaaradda iyo hotelka. Ugu dambayn, luminta boorsooyinka. Waxaa laga yaabaa in boorsooyinkaagu lumaan ama dib u dhaxaan.
Kaymiska safarka ayaa ka caawin kara inaad hesho magdhowga alaabtaada lumay ama dib u dhaxaagday, taasoo kuu oggolaanaysa inaad iibsato waxyaabaha muhiimka ah inta aad sugayso. Waa maalgashi yar oo kuu siinaya nabadgelyo maskaxeed oo weyn. Hadda, halkan waa traveler pro tip oo kaa yaabin kara. Ma og tahay in dalal badan, xitaa haddii aadan qorsheynaynin inaad ka baxdo garoonka diyaaradaha, aad u baahan karto visa transit ah. Tusaale ahaan, haddii aad ku sii socoto dal kale oo aad ku leedahay isku shirnaan dal gaar ah, waxaa laga yaabaa in laga rabo visa transit ah si aad u sii mariso garoonkaas. Dad badan ayaa tan ilooba, taasoo keenta in safarkooda la baajiyo. Had iyo jeer, hubi shuruudaha fiisaha ee dalalka aad sii marayso, xitaa haddii aadan ka baqin garoonka. Marka, sida aad aragteen, qorsheynta hore iyo hubinta dokumentiyadaada muhiimka ah waa furaha safarka caalami ah oo aan walwal lahayn. Ha u day daqiiqada ugu dambeysa. Si aad u hesho liis dhammaystiran oo aad ku hubiso waxyaabaha muhiimka ah iyo tilmaamo gaar ah oo ku saabsan fiisaha, fadlan guji linkiga ku yaal sharaxaadda hoose ee fiidiyogan. Waxaan halkaas kugu diyaarinay dhammaan agabka aad u baahan tahay si aad u bilowdo safarkaaga si sax ah. Mahadsanidin daawashada. Toddobaadka dambe, waxaan ka hadli doonaa xirxirashada boorsooyinka si caqligal ah iyo tabaha garoonka diyaaradaha si aad u safarto si fudud oo aan walwal lahayn. Hamogan.